taliska ciidanka booliska Hirshabeelle oo amar ka soo saaray hubka sida sharci darrada loogu dhaxwato magaalada Jowhar. Warkan waxaa Jowhar inoo soo diray wariyaha halkaasi inoo soo warama Liban Lucky. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Colonel Xasan Dhaciso Xasan ayaa amar ka soo saaray hubka sida sharci darrada lagu dhaxwato gudaha magaalada Jowhar. Hay'adaha amaanka ayuuna furay inay gacanta ay ku soo dhigaan cid walba oo sida sharci darrada ugu dhaxwato gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha ciidamada xukuma waxaan faraynaa hoon leenahay oo aan ka codsaynaa inay ciidamadooda xakameeyaan ninka asgiriga haddii uu magaalada soo galayna isagoo libisan oo dariiskiisa wataa inuu soo galo saas ku yimaado cid shacab oo hadda qoray qaada karto aan ahayn saddexda ciidam oo ay leeyihiin dowladda cid kale soo qoro qaada karta oo inay jirta umalayma cidda shakhsiyaad oo iyadu markaas ama ganacsi ama waxyaabo ku hardaysaysana waa kulli cid aan ognahay oo aan u aqoonsanay naqan doonaan waxaan u baaqay inaan u sheegayna taas markaa inay qof kastaba ay ogaato waxaan sameynaa ciidamo roondo oo ka roondaya magaalada roondo bilaaba oo iyagana la mujibara shaqada maalmooyinkan soo socda waxaan leenahay markaa haddii ay xabada dhacay ay taana ciidamada kulli xerooyinka meelaha goobaha degan iyagana inaan mar dambe magaalada aysan xabad ka dhicin la xakameeyo ciddii si sharci darro xabad u ridoono iyadana inaan tallaabta qaadi doono cidda lagu arkay idoo qoran la wareegaysa idoo dhar cad magaalada socotaana iyadana inaan tallaabta qaadi doono dhammaan waxaan leeyahay inaan hay-adaha amnigana aan kala hadlo ayagana inay xoojiyaan. Sidoo kale Colonel Xasan Dhaciso Xasan ayaa sheegay in goobaha lagu isticmaalo muqaadaraadka ay gacanta ku soo dhigi doonaan ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maadaama bisha barakaysneed lagu jiro bilaha kale ay ka duwan tahay inaan haddii ay waxyaabaha oo aan fiicnayn oo maandooriyada ah oo haddii ay khamri tahay haddii ay xashiish tahay haddii ay calaq tahay meelaha lagu gado iyo goobooyinkaasna inaan ka shaqo galnay ciidamada amnigu ay ka sifeeyaan ay ka shaqo galaan waxay u diyaar garoobayaan laga bilaabo saacaddaas inaan waajibaadka shaqo aan gudano howlahaas laga shaqeeyo. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lucky Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.